imise shakhsi ayaa fulisay weerarkii halnimada ahaa ee ka dhacay deegaanka Xirsulugay oo hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. maxaa ka jira in ragga weerarkan fuliyay uu hogaaminayay sarkaal caan ka ah qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. bulshada ku nool deegaanka Xirsulugay sidee bay u soo dhaweeyeen shakhsiyaadkii watay dharka ciidanka xoogga dalka ka hor inta aysan xasuuqa geysan? maxaa kulmiyay hadal hanjabaad u ekaa oo uu hawada mariyay sarkaal ka tirsan qaybta 12aad ka hor inta uusan shakhsigaasna ma ku jiray raggii weerarka geystay? maxaa ka jira in dadka deegaanka inta uusan weerar ku dhicin loo sheegay in ay ciidamada dawladda ay meesha howlgal ka fulinayaan qoryahoodana ay qarsadaan? dadka la xasuuqay mise noocayay isugu jiraan? waa kuma shakhsigii hagayay kooxdan? sidee bay uga falceliyeen weerarkan qaar ka mid ah dadka ku abtirsada degmada Balanballe? warbixin miisaan iyo mug culus ku fadhisa ayaan idinla wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka like saar, siina sheer garay oo saaxiibadaada la wadaag. waxay ahaayeen dad harsanayay guryahooda oo aan marnaba filaynin weerar. kaba sii daran niyadooda kuma aysan jirin gacantii idin ilaalin lahayd ayaa idin dili doonto oo waxaa la idin adeegsan doonaa tuutaha iyo darajada qaranka. weerarkan oo ay ku jirtay hoosaasin la sameeyay ayaa dadka deegaanka lagu dhahay howlgal ayaa la fulinayaa eeyaan deegaanka qoray lagu arkin. dadka deegaanka Xirsulugay oo ah dad u jajaban dawladnimada ayaana qaatay guux markaa ka soo yeeray dad ku labisan dharka ciidanka qalabka sida. waxay wateen laba gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano Probox. waxa ayna si nabadgelyo ah ku yimaadeen bartamaha tuulada iyagoona isla markiiba toos u abaaray daash ay ku qaxweynayeen dhalinyaro culimo u diin qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida oo fasax ku joogay deegaanka Xirsulugay. kooxda weerarka geysatay oo sida la sheegay ka tirsanaa ciidamada dawladda dhowr jeerna la socday ciidamo hub aruurin baadiyaha ka waday si kalsooni leh u laayay shacabkii halka ku sugnaa. shakhsigan waxa uu ka mid yahay saraakiisha magaca ku leh qaybta 12aad. magaciisu waa Daahir Cagay, darajadiisu waa gaashaan leh. sidaan xogta ku hayno waxa uu hogaaminayay raggii fuliyay weerarkii Xirsulugay ka dhacay. isaga marka laga ssoo tagana waxaa la socday ku dhawaad 30 shakhsi oo uu isagu hogaaminayay. ninkan isna magaciisu waa Farxaan Cabdi Xarigle. waxa uu ka tirsan yahay qaybta 12aad. qoraalkan ayuuna ku baahiyay bartiisa Facebooka. saacad kadibna waxaa dhacay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee lagu laayay dad isugu jira ciidan iyo shacab. dad badan ayaa fahansan in uu ku lug lahaa ninkan weerarkaas, balse Farxaan ayaa sheegay in uu xilliga uu falku dhacayay uu joogay magaalada Dhuusamareeb. haddaba su'aashu waxay tahay maxaa kulmiyay hadalka ninkan iyo weerarka? ragga weerarkan fuliyay ayaa dhammaantood si nabadgelyo ah isaga laabtay magaaladii ay ka yimaadeen ee Balanballe. waxaana dad ku sugan Balanballe ay inoo xaqiijiyeen in afaafka hore ee magaalada looga hortagay iyadoona soo dhaweyn loo sameeyay. Allah u naxariistay raggii la laayay ayaa loo dilay sida aan xogta ku hayno aarsi ku aadan dhacdo bil ka hor ka dhacday deegaanka Cadfagooye ee gobolka Galgaduud. magacyada raggii shalay lagu laayay deegaanka Xirsulugay oo isugu jiray culimo u diin, dhalinyaro iyo ciidan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la inoogu sheegay Gaarane Cawil Samatar, Cabdi Xirsi Carab, Cabdi Yare Maxamuud, Cadaawe Xirsulugay oo dhalay gudoomiyaha deegaanka Xirsulugay iyo sidoo kale Maxamed Salaad Samatar. dhammaantood waxay sababsadeen gacantii ilaalin lahayd. waxaynu ugu dambayn leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. allah u naxariisto dhammaantood, sidoo kale samri iyo iimaan allah ka siiyo eheladii iyo saaxiibadii ay ka baxeen. fadlan muuqaalka share si uu saaxiibo badan u gaaro. like na saar, qaybta hoosena commentiga aragtidaada inoo